وهدل دعا قارد يوروب لوغونا مقعابو سويسرلان السيد الرسمي قهانا لوغو يرو سويس كونفدريشن كونو سو دوادا حقوكو عدن دلكان كو عام بحاي شوكولاتة دا ايو دلحي اسكا سويسرلان وهدل كو يالا برتماها قارد يوروب وعون حد لليهي ودما دا تليانيقا جرمالكا فرانسيسكا أوستريا ايو لجنستاين او يدو دين عباريكا قبهيغان وعنا كمي ذي هاي تضوي يتوانك الدل إعان وحباد أهل لهين بدك هدبا وكوفر ديو ودن كان أيا أهو حكب بدن كوي أفرتن كونو كيلومتر وسكو وريقة وعنا سيدا سي كو غلي كالن تكوي سودنات مركلا إيغا سيدا أيو كلا دول وينيهين دلالكا خارد يوروب وعنا سيدا وكلا كالن تا بغول يو شان يو سودنات كغجرا سيدا أيو كلا دول وينيهين قودة هامبا دلالكا عالمكا dadka dalkaana waxa tiradooda lagu sheegaa wax ka badan 8 milyan oo ruux 2 milyan oo kamid ah ma haystaan dhalashada waddanka Switzerland oo boqolkiiba 25 waa ajnabi maadaama ay aad u adag tahay helida dhalashada waddanka Switzerland Switzerland waa jamhuuriyad federaal ah isla markaana dimuqraadi ah waxayna ka kooban tahay 26 maamul goboleed Switzerland waa dal ka nidaam duwan dalalka kale ee Yurub. Switzerland ma lahan hal madaxweyne oo sanado xafiiska fadhiya. Waxaana la dhihi karaa waa dal aan lahayn madaxweyne. Dalkan wuxuu leeyahay xukuumad ka kooban 7 wasiir oo la doorto. 7 wasiir ee la doorto mid ka mid ah ayaa madaxweyne noqda wuxuuna xilka hayaa muddo hal sano ah oo kaliya. Waxaana bedela wasiir kale sidaas ayayna xilka isugu bedelaan. Wasiirkii noqdo madaxweyne halka sano ee uu xilka hayo wax awood ah ma dheera saaxiibadiisa kale waa uu la siman yahay waana kuwa si siman u wada talinaya maamul goboleedyada dalkan federaalka ahna waxa ay leeyihiin baarlamaan iyo dastuur u gaar ah waana kuwa ku looloma dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka waddankan wuxuu ka mid yahay 10 dal ee ugu horeeya marka la eego dakhliga soo gala qofka waxaanu kaga jiraa kaalinta saddexaad xagga dhaqaalaha Switzerland waa dal aan ka mid ahayn dalalka xubnaha ka ah midowga Yurub wuxuuna ka mid noqday dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay sanadii 2002 dalkan badanaa ma daneeyo awoodda ciidan laakiin waxa u degsan qorshayaal difaac oo mustaqbal ah sida in la qarxiyo dhammaan wadooyinka soo gala dalka sidoo kale waxaa dalkan laga helaa godod iyo guryo dhulka hoostiisa ku yaala oo loogu talagalay in la adeegsado haddii uu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka dadka dalkan ayaa ah kuwa hubaysan balse dalku waa mid degan oo aan qalqal lahayn waxaana inta badan guryaha dalkan yaala hub kala duwan iyada oo kala bar dadka dalkan ay yihiin kuwa hubaysan waxaa la sheegaa arinta ah inay tahay sababta yareysay kuwa dila amaba dhaca shacabka dalkan ma lahan caasimad rasmi ah oo ku qoran dastuurka waddanka Switzerland magaalada Berne ayaa la yiraahdaa waa caasimadda Switzerland maadaama ay dawladdu ku shaqeyso laakiin taasi ma caddaynayo dastuurka dalkan jaga madaxweyne iyo caasimad midna muhiim kama ahan Switzerland waa dalka ay ku yaalaan bangiyada ugu badan waana bangiyada ay lacagaha dhigtaan madaxda kaligood taliska ah iyo kuwa ka ganacsada kontrabaanada waxyaabaha kale uu dalkan caanka ku yahay waxaa ka mid ah shukulaatada iyo biyaha macaan ee uu dhulka ama dhulka jiifa wuxuuna leeyahay 1500 oo haro oo laga helo 6% guud ahaan biyaha macaan ee laga cabo waddamada Yurub muwaadinka u dhashay Switzerland ayaa ah kan ugu badan ee cuna shukulaatada waxaana xusid mudan in Switzerland ay soo saarto sanadkii shukulaatadan 107 kun oo tan.